حلبا يوسف ليبان عمر وكمي دي حلبا ندا قولها وكيلة دو سباليلان لغانسو دورتو قوبل كسراد ايا واحاوكا هادلي شقاقدي نبدقلي الدروهي كتاقان ديگان كدقمة دي عيلوفوين حلبان كا يباق نبدقلي وسوچي دي بلاها سي شقاقدو كده احتاقان تهي سدوكلا نوحاو حلبا يوسف ليبان عمر ودولة دو سباليلان كودالي لين اني سيدا عادو قهو القلين وحكا قبشادا شقاقدا سي وانا كان حلبان كوكا هادلي ياري ما سي ياري ما كالي حلبان يوسف ليبان عمر marka horeysa waxaan ka xumahay shaqaaqadii ka dhacday doraato iyo kuwii ka horeeyay ee ka dhacay degmada darar weyne ee dhaxmartay labada beerood ee walaalaha ah ee oo yeelatay dhimasho iyo dhaawacba ilaahay waxaan uga baryayaa wixii dhintay inuu adeer rajnadi ka waraabiyo wixii dhaawac ahna noqdayna in ilaahay caafimaad degdeg ah wasiyo dadkaasu waa dad walaal ah waa dad islaaleeji ah waa dad isu ah abji ilma abji iyo habar wadaag miidan isu ah kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacayba ma aha dad hadii la baroon yahay la oran karo waxba dhex yaala ama soo dhixmar jiray waa dad nidaam siyaasadeed iyo hadii la baroon yahay kala fogaansho dhexdooda wax lagu abuuray haddii la baro ay kaan kamayn waxaanu arrimahaas soo jiray hadda maraya hal sano iyo dheerad waxay ahayd mar hore in ay dawladdu wax ka qabato cid kastaba iyo marin kasta ay u martaba hase yeeshee waxay u muuqataa in ay dawladdu ku fashilantay arinta iyada ah waayo haddii ay daacadnimo jirto mar hore wax laga qaban lahaa dadkan abaaraha soo maray barakacyaa soo maray iyo hadii la baro waxyaabo fara badan oo hadii la baro jilciyay naf iyo maalba colaadaha la ka dhacay waxay sababeen magaalo dhan oo camirayd ayaa sidii ay u furayd dhamariyay cagafyo masaajidadii iyo muqaddaskaagii kale iyana waa la burburiyey ceel soo jireen oo mahdiya oo la yiraahdo dugoble oo hadii la baro taariikhiyan ah waxay ahayd hadiiba magaalada kale la dumiyo in masaajidka loo daayo dadka xoolaha ka waraabsanaya inay ku tukadaan ma ay dhicin barkadii baa la burburiyey ceelashii baa la burburiyey waqafka ahaa malcaamadii iyo iskuulkii oo intaba dadweynu dhisteen oo abuurteen ayaa la burburiyey waxaa tabadna dhacay barakac dadkii isaga ahaa ee magaalada dhan deganaa iyada oo dad kale siyaasiyan loogu danaynayo arrintaas oo murugo aan waafaqsanayn nidaamkeena dawliga ah ee Soomaaliland arrimahaasi marka la isku soo xoriyo barakici isaga ahaa wuxuu u barakacay meelo kala duwan waxyeelooyin iyo dhibaato culus ay ka soo gaareen iyo hooy la'aani dadkii iyaga caruurtiina wax waxbarashadoodii ay waxyeelo fara badani ay gaadhay arrimahaas marka la eego waa waxyaabo ku xun islaanimada bada saaxiibka jooga gobolka Sanaag waxqabadkiisii waa laga indhaqarsaday ilaa hadda wuxuu ku jiraa howlgalladii nooca ah ee uu dhinac qura raacsanaa bada saaxiibka gobolka Sanaag haddii la baro maas biidaha ama BBC-da waa arrin mas'uul gobol oo ummada u dhaxay inuu dhinac saaro eeda isagoo aan ka fiirsan xilxaadnimadiisa isagoo aan eegin ka inuu beelaha meesha wada degan uu yahay ninka wada iibsan karaya waa arrin naxdin iyo murugo leh waa arrin hadii la baro yahay marnaba aan la laqi karin sababaha nabadgelyada darada ah u saldhigayna waxa weeyaan arrinta bara saabka iyo wax kale oo la qeyri ah waxaan soo jeedinayaa oo ugu baaqaya wax gar salaadinta waa wada dhaqameedyada hadii la baro yahay madaxda deegaanada iyo hadii la baro yahay wax galka kale ee reer Soomaaliland culimaadiiku ay ka mid yihiin waxaan ugu baaqayaa arrinta ceelaf weyn waa arrin fashilantay oo wax qabadkeedii halaabay lana habaabiyey dad la xidhxidha hal maaha dad hadii la baro yahay ururo hal maaha sababtu waxay wax dhex yaallo oo isku haleelaya isku hayaanba ma jiro wax hadii la baro yahay la geliyay iyo ka mooyaanay dowladda Soomaaliland iyo inta wadaniyadu ay hadii la baro yahay ku jirto inta hadii la baro yahay u naxaysa islaanima ahaan iyo dhaqan ahaan iyo Soomaaliland ahaan waxaan ka codsanayaa in arrinta ceelaf weyn degmada ceelaf weyn iyo dalal weyn ka taagan la soo si degdeg ah loo soo dhaxgalo gacan biirana
وحلاقه قبصه جدويله إيه هدايا بروي الدولة بقى وخالد بكيله فقرارك حرتها ستار تيفي برعو.